maayo mas'uuliyiinta cusub ee maamulka gobolka Bay ayaa maanta loo dhaariyay xilkooda kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Sheikh Cismaan Jawaari uu ku guuleystay inuu dhameeyo kala aragti duwanaanshiyo ka dhixtaagneed mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka soo jeeda gobolkaasi Cabdifataax Daahir Jeete ayaa warkan faahfaahinaya munaasabadan lagu dhaarinayay maamulka cusub ee gobolka Bay ee kan degmada Baydhabo dhawaana ay dowladda federaalka Soomaaliya u soo magacaawday gobolkaasi ayaa waxay ka dhacday hoteelka Bakin ee magaalada Baydhabo halkaasi wabdiga uu hoggaaminayay gudoomiyaha baarlamaanku ay ka deganaayeen Baydhabo munaasabadda waxaa ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka digil iyo mirifle xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee hore halkaasi u joogay iyadoo munaasabadana ay ka dambeysay markii gudoomiyaha baarlamaanku uu ku guuleystay in xal laga gaaro kala fikir duwanaansho u dhexeeyey xildhibaanada baarlamaanka ee hore u tagay magaalada Baydhabo ka oo salka ku hayay maamulka dhaarantii ugu horreysay waxaa loo dhaariyay Cabdi Aadan Eeso gudoomiyaha maamulka gobolka Bay iyadoo kadibna halkaasi lagu dhaariyay xubnaha kale ee maamulka degmada gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo Axmed B Kole oo markii la dhaariyay kadib la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka waramaya sida uu arko xilkan maanta loo dhaariyay hatan way diyaarin ahaa lankasto oo aan ooxun meel buus rooginaan oo ku raali may weli hoolum ana maqaamu ku fadaw meeli aan roogi waan ku tabay inaan dadkun i dalkun walanbaba dadka barshay ma yareen ka dhimadaas dhimashada naftii baa ka baxay laakiin taarig lay herto walaal iska dayay ilaa inay leer marka way faday baasata taarta way faday xildhibaanadii qaranka kuxumaadeen walaalada oo dhiinigay ku kooyo kuxumaadeen jir misala daro inta badho maata inay ku raalaha insha allahu tacaala ululusu darbaan ka baahna intii ergdeeda la in dhirfanaada faday misala walruma jaro fadi energigana ay kabo iska kabneeno wala soo bideen oo baa leer aan islaynin rugow dadka barjee way raayane mar dambe ha ka doordaan muddo taas alina deesiya ma eray tanglay wal suubina intuun rooga dadkii oo babadan dadka helka babadan fadaan helka meertu awareetu ayoo babadan tanglay ma go'aasaasi ku tasmaday xildhibaan aadan maxamed nuur aadan madoobe oo ah gudoomiye hore ee baarlamaanka haddana warkacayay guddi xildhibaanaha oo baarlamaanka federaalka ka socday oo yimid magaalada Baydhabo ayaa waxa uu isna dhankiisa ka waramay in ay dhacdo munaasabadan islamarkaana ay fikiraan mideysmaan xildhibaanada baarlamaanka ee ku sugnaa Baydhabo inta loo soo maray waxa uu dhanka kale gudoomiyaha baarlamaanku howlo kormeera ku tagay iskuullo waxbarasho oo ku yaala magaalada Baydhabo ay ka mid tahay iskuulka waxbarashada gabdhaha ee Cabdalla Deero Wisaaq halkaasi ay wax ku bartaan gabdho tiradooda ay gaarayso 954 gabdhood waxaana uu gudoomiyaha baarlamaanku eegay qaabka waxbarasho ee gabdhahaasi ugu dambeyntii waxa uu gudoomiyaha baarlamaanka soo gabagabeeyey socdaalkiisii magaalada Baydhabo waxaana markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho uu uga waramay telefishinka qaranka waxaabihii socdaalkiisa uga soo qabsoomay safarkayga Baydhabo wuxuu ahaa hori horaan inaan maragtaa sidii maragta aan xilkan u qabtay ma aanan tegin marki aan mar soo booqdo bulshada meesha joogta iyo arrimahooda sida ay yihiin oo magaalada gobolkaas oo ah gobol dhowaan cadowga laga saaray oo gacanta shacabka ku soo noqday in xaaladooda aan soo darisno wixii laga qaban karan aan fiirino iyo inaan goobjoog ka ahaano bulshada oo sida aad ka warqabto arrima dalkan wuxuu qaatay mabda'a federaalka mabaadida federaalkan waxay nafaraysaa in awoodda oo awoodda ku urursan dowladda dhexe in la furfuro yani awooddaasi dib loogu celiyo shacabka marka iyagoo maamulkooda dhisanayay odayaashooda ahludiinkooda dhallinyaradooda haweenkooda iyo magiciisi dadko dhan ay bulshada ay u dhan yihiin ay maamulkooda ku dooranay inaan goobjoog u ahaano wixii madmadow ku jira inaan meeshaan ka saarnay ayaan u tagnay maxad ilaaha leh ayagoo gacanta is haysto shacbi buraaragsan ayaan meesha kusoo arkay
يعني مجال بربرسن لكن شعبي براركسن أو رابطن تود أيه هذا إني قعدت هذا كقبس دانو أيه أيك تليان أدي أدمان وأمان يا هر مركز يعني وعي شعبي وقاري وحن أد ورجينا يا إن أيه إذا ماذا قالك سيدا لما أنا مشي كسي وضان هر مركز أي قارين أو قرن مد أي لسيان إيو تيجان كود إمام الكود أي قعدت هذا كقبس دان أدي هذا وفرح سنة وحن فلينا إن مد يعني مدة صوص عطه إن مقاله سي قبل كاسيب أوكا اسمي دونا معمول سيد مرايت أو كله هوليس لو أركايا فلية. سؤال كان وقت غي مقاله بيدبو قدومي برلمان كسوماليا وحوقاتي مدة لوا عشاء وحنا وأنت وقت غنا بيدبو لكل ما يقبلك الدوان يبرشدة يسركيش عيدا ماذا عبد الفتاح داهر جايته تلفزيون كقرن كسوماليا مقدشو. مقاله من باصة دلك كين يا